هبدا إلى هبدا نسيي ربنا أو ريبا نسيي وهاوي نينا هبدا إسا أنت على إسكاكا على هبدا إبكوسيي نينا كاما غادي مغانا كانوا وهم يقبل علي شفرا هيل هيل يهوى ولا قرب تاغنا ولا لا هيا موسى ما تفعل دارها كذا هدا دوتو نكد من ركبة دبدا وجري ويا حاردو deeqdan oo isugu jirta cuntooyinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa gudiyay gurmadka laascaanood ee gobolka Bari ku wareejiyay haweenka beelaha Cali Jibraahil oo ka mid ah beelaha diga Puntland kuwaas oo ugu talagalay dadka ku barakacay dagaalada ka socda magaalada laascaanood oo gooreen gudiga haweenka raashinka wareejiyay ayaa sheegay in walaalahooda reer laascaanood ay mar walba garab taagan yihiin intaana aan ku ekeyn ee wax kale keenin doonaan hadka bacdi aan aniga ku hadlay afka beelaha gabdhaha Cali Jibraahil halkan waxaan ku wareejinaynaa gudiga gurmadka gobolka Sool walaalahay ee tabruucadkan ugu talagalay walaalahay dibka soo gaadhay inaan gaarsiino ayaan ku wareejinaynaa gudiga ee boqolka boqol waxaan leenahay ilaahay dibka gobolka Sool haysta haga kor qaado inaan wareejino ee raashin aan ugu talagalnay ee walaalahan Sool anagoo ah gabdhaha Cali Jibraahil ee magaalada Boosaaso waxaan nahay gabdhaha Cali Jibraahil ee heeli yahowa waa ula garab taaganahay walaalahay oo aan geel isugu gaban uma jiro qof wixii nin walba Ilaahay subxaana wa taala meel buu dajiyay oo meel buu koogay anagu ma jeerteen xataa waxaanu kala leenahay meel aanu kala leenahay iskada wax kale soo waxa faanta maaha waa gardarro cadaan oo aan geel isugu gaban gardarro laguma guuleysto ninana wadankiisa laga marayo guul baan u rajaynayaa insha Allah laascaanood nabad iyo barwaaq aan u rajaynayaa Ilaahay waxaan weeyo kor Allah ka yeelan leenahay wixii ku soo duulana waxba ka qaadi maayaan iyaga uun baa kuga calhelaya adoon iyo aakhiraba waay waxba kama yaalin kayal sool maxaa kayal sool yaale wanaag baynu isku raaci karnaa rabitaan baynu isku raaci karnaa laakiin qofna lama aftuubi karo qofna lama aftuubi qof walba xurnimo waa la isku raaci karaa laakiin xurnimo darro iyo qori afkiisan ku xukumaya mideeda labaad reeruhu waxay ka qaylin jireen ee muxuu haday ilaahay ku rayahay diyaaradaha buuraha kas waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wadankaad u dhaartay Soomaaliyaad u dhaartay dhulbahanta dadka u dhaartay kamid yihiin gobolka Sool waa dadkaad u dhaartay waxa lagu dilayaan waa calanka buluuga oo xidigta leh waajibka aad leedahay ka gudubaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kaalinkaaga ka qaado taas waa Xasan Muuse Biixi waxaan leeyahay Muuse waxaad aad ka cabanaysay inaad maanta cid ku samayso wax macquula maaha waa sidaad hadalka u dhigtay Muuse ma tafac daaraha kada haddaad doonto inaad ku dumin rag baad dibadda u jiray way xaaladdu waxa weeye culimada haddaad iimaan qabtid culimada iyo garaadada iyo wadaadada gurigooda ku jira oo ku tasbixsanay dadkooda aayahooda ka tashanaya ku dhufan mayso kuna dhici maayo hubkaas sidataa ilaahay biyuu ka dhigayaa aduu kugu noqonayaa buurta markaad ku dhufato aduu dib kugu noqonayaa dadka dadkiisa ha kale haddaad shahaadato ummadii rasuulka tahay adduun weynaha waa lagaaga jeedaa taa waxa leeyahay Muuse ugu dambeyntiina gudiga gurmadka laascaanood ee u qaabilsan gobolka Bari oo deeqdan la wareegay ayaa u mahadceliyay haweenka beelahan oo isxilqaamay walaalahoodu soo gurmaday oo deeqda nagu wareejinaya ka kooban cuntada qaybaheeda kala duwan aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay idinkana Allah idin barakeeyo abaalkaasna waa idin haynaa waana mudantihiin in maaragtay aad degurmataan iyo intaa ka bacdi waxaan leenahay walaalayaal waa iniga gudoonay deeqdii aad wadeen waana ku mahadsantihiin waana garab istaag la isku muujiyay ku igu wanaagsanaa waxaan leenahay de maanta liliima sheegayo gobolka Sool garab istaageeda wadadina nala dhashay oo inala dhiiga oo inala dada oo maaragtay de ku socda xaalad colaadeed annagoo ah gudigii gurmadka laascaanood ee ka dhisnaa Boosaaso gabdhaha Cali Jibraahil oo isxilqaamay oo iyagu iskood isku abaabulay garteyna inay walaalahood soo gaadhsiiyaan taakuladan wuxuu yiri agwaankii gabay bawdada markii aan ka jabay boqonka hoostiisa raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni Bashiir Faraasiye telefishiga Saalkeeba TV Boosaaso moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam